waxaan ka fakarnaa war dameerka keena war jirgaanka la saaro. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda biyo la'aanta ah ee ka jirta deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo sida dalkeenna uu u leeyahay dhul ay ka buuxaan biyo. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaano, aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta uu socday kulanka, waxaa lagu gorfeeyay sida dalka uu ugu baahan yahay in loo helo dad ka shaqeeya qodidda ceelasha oo ah kuwa meelaha qaar looga dhibaatoodo marka ay dhacaan abaaraha iyo xaaladaha kale. Qaar ka mid ah khubaradii ka qayb galay kulankan ayaa si cad waxay u sheegeen in dhulka Soomaaliyeed ay biyo buuxaan, kaliyana loo baahan yahay in la helo dad u bisil inay soo saartaan si looga baxo biyo la'aanta meelaha qaarkood ka soo yeerta xilliyada kuleelaha. Halkiina marka la sheego annaka runtii dhaqankeenni ayaa lugaha nooga dhagan. Ya hadda xeebtaas martid ceelasha maxay jiraan? Mitir laba mitir ay joogaan, bacad oo dhan bacadkaas oo dhan, bacad ku kala baxa bacad cad iyo bacadka guduudka ah, labadoodaasba waxa weeye meeqaasida mid guduudka ah hoostiis oo dhan biyo xareys oo fresha ayaa yaalla oo dhagax uusan ku milmina si aad xareed moodid. Haddii ceelkii la helo, waxaan ka fakarnaa war dameerka keena war jirgaanka la saaro. Isnoo dabadaad waxaataa intaasoo kun oo mitir cube oo biyaha taala, waxaa loo rabaa in dadka Soomaali ay bartaan ground waterka in loo isticmaalo beero, in loo isticmaalo. Waxaan leeyahay dadkii waxaa hayo biyo la'aan ayaa hayso. Ceelka marka la qodo, marka meelihii oo beeraha ahaay oo wax soo saarka lahaay, ma arkaysid qof ceel ku qodayso. Dadka ceelka qodo karo beeraleyda Soomaalidu waxay u badan yihiin small scale farmers, ma awoodaan inay qotaan. Sidaas darteed marna waxaa kusoo fataho webigaa kusoo fataho, waxaa laga yaabaa inay sugaan 4 bilood 5 bilood. Marka 4 bilood 5 bilood waa sanadka barkiisa uu ku dhow yahay inaan wax la beeranin. Marka la gaaro webiga markuu go'aneh, waxaa laga yaabaa dad badan oo kharashka galay oo dalagyadii ugu yaaliin inay kasoo tagaan ee magaalada soo galaan. Banuug waaweynna ma qabno, warshado waaweynna ma qabno, businessyo waaweyn iyo ma qabno. Annagu waxaa qabnaa xoolo iyo beer iyo kalluun, ayagoo idilna waa wada mataqaanaa arrimo biyo la xiriira waaye. Marka taas macnaheedu marka waxay tahay waxaa laga maarmaan ah, maaha waxaa kala dooranayna, waxa qasab ah, waxa waajib nagu ah. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.